shirkadda daabacadda ee sagaljad ayaa ku wareejisay maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa dharka caruurtu ay ku ciidaan iyo walibana soddon neef oo arya, waxaana munaasabadda wareejinta agabkaasi iyo xoolahaasi hadal ka jeediyay agaasimaha xarunta agoomaha Saxardiid iyo gudoomiyaha xarunta agoomaha ee Hargeysa Caashe Maxamuud Qaalib. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa shirkadda sagaljad oo ah shirkadii ugu horeysay ama ganacsadii ugu horeeyay ee maanta xarunta agoomaha Hargeysa soo ciisiyay 56 caruur ah oo ku jira xarunta agoomaha Hargeysa. Sidoo kale waxa uu maanta xarunta agoomaha Hargeysa ugu deeqay 3 neef oo ari ah oo ah marka kolba baahida ka jirta ayaan u sheegnay xarunta agoomaha Hargeysa. Shirkadda sagaljad ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee ay soo caawiso xarunta agoomaha Hargeysa. Waxay sagaljad hormud u tahay, waxaan ogaan karaa ganacsatayaasha ka jira Soomaaliland siiba qaybta daabacaadda oo ay hormud u tahay, isla markaana ay ka muuqataba de markii xarunta agoomaha Hargeysa soo caawisay inuu marketkeygii uu aad iyo aad u fiican yahay. Sagaljad waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Uma baahna in la iibsiiyo, waxyaabo badan bay u baahan yihiin, dayactir guryaha bay u baahan yihiin, waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah inay malcaamad caruurta u hesho, waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah uniformka iskuulka inay helaan marka lagu noqonayo iskuulada dib loogu noqonayo, waxaa ka mid ah inay helaan caruurta jaamacadaha dhigataa inay helaan baskooda ama iskuulada fogfog tagaa. Yacni kama sheekeyn karo, waa ilmo waxaad garan kartaan aabo 10 caruur leh, halkana waxa weeyaan caruur 500 dheeraada ayaa ku jirta. waxa ugu hawl badan ee ku jira waxa weeyaan qolada baybiyada ah ee lagu tuuro dariiqa lagana soo qaado cid dhashayna aanay jirin, ay kaliya ka mas-uul tahay ummadda Soomaaliland dhammaanteed iyo dawladdu ayaa ka mas-uula. Marka aad waxaan uga codsanayaa ummadda reer Soomaaliland ee xusiniinta ah inay xerada agoomaha horta bal ay awalan soo booqdaan, dabeetana markaas uu qofku ogaan karaa baahida meesha taalla. Waxa isaguna geestiisa halkaasi hadal ka jeediyay Sacad Cabdi Taahir oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda sagaljad. Sagaljad ahaan na garansiiyey inaanu maanta nimaadno xaruntan agoomaha ee Hargeysa iyadoon ahayn markii noogu horreysay shirkadda daabacaadda ee sagaljad, iyada oo ka duuleysa mid ka mid ah ahdaafteeda oo ah inay caawiso bulshada qaybaheega u baahan in la caawiyo, ayaa waxay mar kale maanta aanu xarunta agoomaha ee Hargeysa ku deeqnay 56 caruurta ku jirta ka mid ah dharkoogii ciidda iyo 3 neef oo adhiya. Annagoo adhigana u doornay baahidii meesha taallay markaanu maamulka la xidhiidhnay 3 neef oo adhiya iyo 56 caruura ciidood. Shirkadda sagaljad ayaa si weyn waxay uga qayb qaadataa taakulaynta dadka danyarta. Mukhtar Ismaaciil, Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.